naftaadu waxay jeceshahay dalxiiska bini'aadamka oo dhanna waxay jecel yihiin dalxiiska. Haddaba dalxiisku muxuu yahay? Waa kuma dalxiisku? Dalxiisku waxaa jirta waqtiyada la dalxiiso iyo meelo lagu dalxiiso oo naftu aad u jeceshahay. Waxaa jirta meelo naftu ka diiqadooto ama neceb tahay iyo waqtiyo ay diiqadooto ama neceb tahay. Waqtiga noocan ayaa u qaybiyey. Waxaa jira dad malaayiin lacaga ku bixiya inay dalxiisaan. Waayahay waxaa jirta dad malaayiin lacaga ku bixiya in ay dalxiisaan. Haddaba dalxiiskani muxuu yahay? Dalxiiska marka aynu sidaa u eegno, dalxiisku waa inuu qofku waxoogaa farxada helaa, waa inuu wax aanu arki jirin arkaa, meelo qurux badan arkaa. Haddaba waxaa jirta sidaan horeba idinku sheegay, naftu waqtiyada ay dalxiiska ugu jeceshahay iyo meelo khaas ah oo ay jeceshahay iyo midabo ay jeceshahay. Ugu horreyn horta meelaha khaaska ah ee dadku inta ugu badan ku dalxiisaan waa xaggee? Waa xeebaha nadiifta ah, jasiiradaha cagaaran. Waxaa kaloo jirta meelaha biyo dhacyada iyo webiyada. Marka aynu intaa ka nimaadno, waxaa jirta waqtiyo ay naftu dalxiiska jeceshahay ama dadka dalxiisaya la dalxiisiyo. Waa waqtiyada cadceedu ama sii dhacayso ama soo baxayso. Waa waqtiga loogu jecel yahay waqti la dalxiiso. Waa waqtiga qof kastaaba farxad dareemi karo marka uu meel xeeb nadiifa tago ama jasiirad cagaaran tago ama meel biyo dhacyo webiye oo cagaaran tago. Waqtiga uu ugu jecel yahay inuu daawado oo ku indha doogsado waa waqtiga cadceedu sii dhacayso ama soo baxayso. Haddaba waxa weeye malaayiin lacaga dad ku bixiya baa jira inay intaa in leeg arkaan. Midabka ay ugu jecel yihiin inay arkaanna waa midabada cagaarka oo kale, cadceed sii dhacayso oo kale midabkeeda. Waxaasoo dhanna waxa weeye nafsadaada jecel. Haddaba markay dadkaasi intaaba jecel yihiin lacagtana ku bixiyaan in yaroo farxada in ay helaan, waxaa jira dad waqtiyada wax la cuno ama hela ama waayaba. Maxay ku dhacday qofkaasi malaayiin lacaga wuxuu ku bixinayaa inuu in yaroo farxada helo? Waxaa se jira dunida korkeeda dad ku nool oo waqtiga ugu badan waxay ku qaataan welwel iyo in ay bushaarad welwel waxyaaba waqtiga soo socda ay filanayaan kasii welwela. Waxaa haddaba jirta dadkani ma iyagoo faqiira bay wada dhasheen? Waxaa jira haddaba dadkani iyagoo faqiira bay wada dhashaan. Marka hore bini'aadamka qof wax leh oo dunida korkeeda yimaada isagoo hantidiisa sitaa ma jiro. Maxaynu odhan karnaa markaa way kala nasiib badan yihiin? Mise waxaynu odhan karnaa way xoogsadeen? Mise waxaynu odhan karnaa Ilaahay baa u qoray oo waa risqiisii oo qof waliba hadhow qofka kale wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha Ilaahay ku deeqay hadduu ugu mahad celiyay hadduu ugu mahad celin waayaba. Sidaa cagsigeed waxaa jirta iyaduna dad iyaga laftoodu dhashay iyagoo xanuunsanaya ama iyagoo curyaana ama iyagoo dhigala ama iyagoo indhala oo dunidan gebigeeduba daawasho ku tahay oo meel kastoo u tagaaba dalxiis u ahaan lahayd, laakiin waxa uu ku rajo weyn yahay ama waxa uu isaga u dalxiiso uu ku ciil qabaa mar keliya haddii uu dunida si xor ugu lugayn lahaa inuu wax badan ka bedeli lahaa. Arrimahaas iska hor imanaya marka hore sida nacaska iyo fariidku u jiraan ayay dadkanina u jiraan. Waana dad Ilaahay isku shaandheeyey oo qof walba qofka kale waa lagu imtixaamaya. Qof kaste qofka kale waa lagu imtixaamaya. Adigoo caga qaba haddii aad mid curyaana soo marto oo aad caawin weydo isagoo caawimo kaaga baahan, waxa weeye imtixaanaad kugu socda sababtu tahay kan Ilaahay cagawma waaye. Waxa kan cagaha looga fariisiyay adigana cagaha lagugu yeelo waa cilmiyada Ilaahay. Kan dalxiisaya ee malaayiinka lacagta bixinaya iyo kan faqiirka ah ee habeenkii casho la'aan ku seexanaya, labaduba dunida waxay yimaadeen iyagoo waxba haysan, laakiin waxa kala duwan Ilaahay. Waxaana jirta inay isnabsiyaan oo kale in mid Ilaahay ugu mahad celiyo faqiirnimadiisa ama ku faraxsan yahay, kaasina farxadda lacagtiisa ku baadi doono si uu mar uun u farxo. Sida majority-ga qof waliba qofku ka hantida badan yahay uu ka farxad yar yahay.
uu ka borobol yar yahay qof waliba qofku hantidiisu ka badan tahayna uu ka borobol badan yahay barnaamijkan marka aynu hore ugu socono waxaa jira qof kastoo bini aadam uu jecel yahay inuu dalxiiso laakiin qofna wuxuu ku hamiyayaa inuu mar uun dalxiiso qofna maalin kasta wuu dalxiisi karaa qofna marka hore aad dalxiis ka samaysan yahay sababtoo ah qofka farxadiisu badan tahay ee ku qanacsan nolosha uu ku nool yahay ee wax ka maqan oo ka walwalayaana aanay jirin waa qof marka horeba isagu dalxiis ka samaysanba sidaa markaan idinku sheego qof walba waxay naftaadu jeceshahay iyo meelaha ay jeceshahay iyo midabada ay jeceshahay waad ogtahay adigu nafsad ahaan waad ogtahay waxyaabo aad dad wata TV oo kale ka aragto Australia halkaa ku geeya ama waxa ayaa ku siiya way jirtaa maxaad ku jeclaysata ibn aadamku sidiisaba labada shay ee ugu jecel yahay waxa weeye waxa aanu markaa hayn ama heli karin ama iibsan karin iyo wax soo socda inuu ogaado oo kale leeyahay sanadkan soo socda sidaas uu noqonayaa oo waa waxyaabo bini aadamku ugu jecel yihiin waxaasna waa naftaadana waxa lagu yiri adigu ka adkow laakiin hadda iyadu ka adkaato xumaantii wanaagaba iyada ayaa kuula gelaysa sida cagsigeed waxaan idinkana idinku buurinayaa qof kastaaba wuxuu ku rajo weeyahay rajadiisa in Ilaahay u rumeeyo waynu u wada ducaynaynaa idinkuna waa ducaysanaysaan annagana waa noo ducaynaysaan bal markaa adiga naftaada waxay jeceshahay bar hadda noo sheeg oo commentiga nagula wadaag waxa kastoo aad jeceshahay in bini aadamka kalena jecel yahay waad ogtahay carruurtaadu jeceshahay haddana waxa weeye qof kastaaba siduu u awoodaa